Ya. Betul lah sama. Wallahi bila aku dah sewa lah bila. Kula khawatir tahai hal ini sahaja menangkan karena asal dalamnya hal akhir kemnya. Cuma lah, lakin hal ini donar jo awak sahaja. Halo sahib. Orang saya tak amat. Orangnya orang najis teh. Mimang kereta ada. Waktu mana sta? Oh iya mat. Hai imau ni, oh imau. Mesti hai gua mata mesti bez. Hai gua kusuka, gua kusuka so dakso. Hai. Kusuka dakso, so dakso ni, so dakso. Hai ni, hai gua waktu fikir imau ni, pak arin muhim aku hai. Hai. Yo, ane mahal itu dera orang ni. Ane mahal itu dera. Betul lah, wae. Shalai. Kulah wae erta. Mah ane kuf kelas 5 mahir. Duksi kalau mah aku gari mahal Yasin wae erta kulah. Bahasa dalmiat. Allah bila gibran sama. Yo kuliah mah arti kuliah. Kuliah apa? Serta mina. Halo kuliah. Beri orang bel. Saya tak afmat ke orang. Halat dah ke orang. Afmat ke ada iyo. Saya tak harta. Ye sekali afmat. Masya Allah aku fikir nani ko. Hey, walau almahid, jadi walau almahidi mereka nani wahar wa ina kulo sahib oh. Cagel am wadah gno mahak kap tadi. Iya. Wahir ta. Awar ta buff ke dahir. مرسيك العف ما تكاك ورن خير ويني والحمد لله دور نمان عصو عدى حي صو عدى شيء به ورني وارنا جرت هذي ارن داس ناني و هنا كل شيء مرهين لكن وا واوي عدى بيجن انه هنا ايجا حال صار وارن تن ارن سيدوي يا هر تمان هر قفت وام وعي ايه هذا حاوش ها وان سلامك يا سلامتك بعد وحان لي في عنتا مرغان لي أنا فعلا ولا الكيد هذا. هاو أنا ولا لا ما أنا قفت ولا تيمم ولا تيمم مو عن جودي. حرمني دحين. حرمنا ما ها؟ حرمني دحين. حرمنا ما ندحين هدي لكن. جربت. يا. وكتير فعلا كرر وحنا سينقول ما يقدر قدمك. أنا كل أسكات. مع أبي. يا. أنا كل أسكات أنا سينقول أنا صانع على سوق ميالك أحمرين يا صانع كوم ما نه. وحنا هاي هرتوح بصوتك تقول كلها هذي. يا. محل سنة ما قالوا بسرعة. ها محل توين توين جي محل كورونا سوما جرو توين توين سنة توين توين تسانة با. هاي. سنة سنة لوس عدا با. ما وحشاني زبا. لا عدا وجاي محل وقت المية راد داي. قرت محل كتر دي شيء ولا قرت محل كتر. مركب كديدة زي. أنا ما هي. مثلا متى كلامك عادي شيء ولا. ورتي بطول لا محل سوم سيز. سبحان الله سحوا محل أدوم ما محل قور معه في عنقبة ما أدوم بس بطول أنا محل. بطول محل كل راد داي. هناك لا لو هاي بورا إيدنا محل لا بوايرته. ها؟ وايرت. وأخونا الدم حياة روجا تداي. سو ولي مثل كل أنتين هذي. ها؟ مثل كل أنتين. مايا. لما ركيد ليسي. لما ركيد لوسي. ها. سو هذي لما بمحي أركتون سو بركاس وما هم يروجا كوق قام ده. نديرتو. سو ركيد واي أركت لكن ما بين جمحاني. ها؟ ياسين عندي ها؟ ياسين. ما إن شاء الله القرآن وقت ما يساني وأنا أقول والله أوبحه. قول. يا. أني ياسين عندي كلاس 5 هاي حد قفير ما ولي ما ولي وسوا قبان كربان. سوكر كان ناس جود. ها سوكر كان واحد. يوم كتوسه. تصبح. هاك. صحوم حوحن.
gabartani tu adigu ma qalmayse haa ma iska dhaafta saaxib waxa ka wadaa gabartii anigu kale maxaan noqday adiga haa ma adiga tii jiclaan oo qabriga soo baxda way ay soo jirtay fiirsa si u qaleeranta hort gabartan da six pack qaba ay hartaa iid ma qab haa iid ma qabto maxay xasiga soo adi haa wax iid qabina nisaa qaba ay narka soo muddo dinar ragso beelaga adiga maxaa niqal yar maxaa ku fali adi iid ba ma qabtay anna hadi isku midan haa ma isku qalbayna la iid to ma yaane iid ka yar burinta kasta gabadhna ma arkaa sido dabaneed arkaa waxan tan waxay ku jeclaan kisoo caamay boolfinta haybe dajugta tuul ma jug haa ma hay keenani kawasalo kawasalo wiligii ma maqlaye kawasalo keenani ba haa haa beeda kawasalo jooga hebartay shabeela lagu dhalay ayey ya ku sii wadnaa maxaa lagu lugoodaya cunyanooga daa maxaa waxa yarkan hadlo soo kacayaan ma ku bilaawdid war aan ma yari waa yarta maxaa ka wadaadeedi yarowga hadda doojo qof mar ku dhoyarta codka ay dareenta Soomaan si wax loo shaqaysanay magasiid aan inta ku shaqaamin lahayn oo ii sheegay noo qarsatay lana ka xoge yarada dam ku dhilay la barka ay xoge ay qaadan lahayn aan ku shaqaamin lahayn maxaa dumashida la joogay bad ka soo tagay kaamin aan soo maga saane waa aan nafta isku soo xaragelin hal chance ay dhaafisay ma aan dumashida la joogay oo hadda chance ay dhaafisay ma aan soo dhaafnaad aan dhe saaxibka ku yiraaya asameenis u tagbal ya asameenis aan maxaad min kaaga ana ahsa gumarna boojada way adakii adoo soo laa ku jeclaan ma jiree maxa yaa niweesan oo six pad qoo ha aska isla qomanta baad ha maxa guriyeenkii maad dungo halu arkayni ma jiro la saaxibigan saay wax ku xaliyay ishe bal saay wax xaliyay aad wixii ku weeri ma qasay jibrti hortaas ahayd waxa kulaha waa yarta hadi ayad maxa ugu taas isku gafni ani waa yarta ha diga maxaa u dhigaa runta ugu shoo baayan ma yiri intaas aan jira waa caayba waraa gabad waxaan dhahdaan ku sheego insha Allah hatra le iska daa laakin ku sheega insha balay saxwaanna maxay xay qarni mayam adaan ku sheego hadda de yurta xwaan aqda aan samaan maya adii maxay idii waa yartaane wal adoon ku xalama ana ma yar ah hada u jaa adoo yartaa wulin balan maxaa u dhigaa inta yar iyo caawi soo baxayo meshas meshan iskuul kulanno ka basaale jawaani ka basaale ma wada ka basaale ma wada gani haga ka basaalo gacay wa isirta umalay waxa baan cabeena ii sheegtay maxaa la yidhaahay quliyaan la yidhaahay dadka subhaanallah waxaan iyo magacay inta ka soo dirnaa sadex quliya batulana oo maqlaaya waxa waxa wara quliyadaas ida yar quraxsan tahay ha ee maamun ka cabsooday waxaan jacayl mu sheegana waxaan iyo waxa umalay nabe maqan quliyatu hara joogtay intay tadoba hara ha saajir waa lagu siraadan iyo kuma tusa tuxmoojo dhareereey hara joogaysan iyo joon ku tusay atus balneyo la ila illa allah waara saaxib wa ayad way ayadii way saaxib fiirsa farrantay dhanyaan harama jooda la hara ku noosh waxaan wara way duqow dumaha arkaa moogta xaqmay dhicuna ayda ka weyn tayda harana waxaan ku nacay wara gidda mal dhisanayba waan shikiye ma waxa quliyana maxaa gacan ku gala saaxib waxaan harama jogda quliyawaali alla quliyawaali he dhaafiras furanta dhinyan waxaan sameeyaa hadeegani oo waa dhimatee hadii wax kale la yahay maxaan sameynaa hadba tan oo jeceshay miyad sawirahan lagu soo diray hadii jecel aafir maxaa ma ka sii qof walxun ya qof walxun ka sii maxaan ka samaha ay maxaa qofkaas uu jiro markaasid waxaan jeed ma fiirnaa meela kale iska fiirsanay ee meela kale iska fiirsanay baa jeed maxaa meela kale intay fiirsanay ishe bal inta fiirinaysay joon soo jiida bal meel aan argeyna ma wajig ma fiiri ba ana maxaa gabdha wajiga fiiri ayaa ninka saastay lu qawaad haa tii waxa aanu leeyahay saa ii dhaliye bani ay saaxibna oo dacaa waana la hadlaa dumashiday Soomaandi haa inoo maxaa dadda ma gasay batuula ay u daran aniga inoo batuula kal iyo laabaan ku leeyahay inoo habeenkii ma saaxdiba ayuu ma qafikira ee bis caalam markay si aan igu soo wareejin soo ay cabsoonay ha anigu soo wareejin markay markay mar haa telefoonkii kala hadlay abu ah la ma jiro maxaa dii saaxib ni saaxib ka isoo miyo
arintu ku qabsatay ka xaalan roo badana telefoonka ugu dhaqorna maxaa telefoon ma qabiyo haa ma jirto abo ii anaa ku la hadashin anaa la hadlaa goor waa ka ninkan la hadalaan ku dhaa markii bogto tala kool ko dhamaanan ka qaada laa laysa ma saaxib aamin ma jiro mesh xasalugu aamin adi ciyaal haa andu mashidee bakii ku dhaafay soomaan ku dhaa guri ku jira mise ay halaysaabaade